madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka qadar ayaa maanta wada hadal la yeeshay amirka dawladda qadar sheekh tamim bin xamaad al thani madaxweyne farmaajo iyo amir sheekh tamim ayaa kulankooda waxa ay isku la soo qaadeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka dawladaha Soomaaliya iyo qadar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashiga wax ku oolka ah ee labada dhinac ay ka wada faa'iideysanayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa amirka qadar fulinta mashaariicyada dhismaha jidadka isku xira muqdisho afgooye balcad iyo jowhar uga mahadceliyey dhankiisa amirka dalka qadar tamiim bin axmed ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba wada shaqaynta dhowe ay la leeyihiin midnimada iyo wadajirka ee ay u taagan yihiin gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed cabdirashiid maxamed xaashe agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulanka lagu soo hadal qaaday ee ay kaga wada hadleen madaxweyne farmaajo iyo sheekh tamiim maanta waa taariikhdu tahay 30ka bisha 12aad sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo socdaal shaqo ku jooga dalkan qadar oo kulan la qaatay amiirka dowladda qadar sheekh tamiim bin xamed al thani madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya soomaaliya iyo qadar iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda qadar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna oo ay ugu horeeyaan mashaariicda wadooyinka isku xidhaya muqdisho afgooye muqdisho balcad iyo jowhar kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya waxaa sidoo kale ay dowladda qadar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna amiirka dowladda qadar dhankiisa waxa uu uga mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay waqtigan oo laga furayo dalkan qadar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan qadar waxaa sidoo kale uu amiirku uu dowladda iyo shacabka soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda kulanka waxaa madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ku helinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah cabdisaciid muuse cali iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xamse saciid xamse iyo danjiraha dalka qadar cabdirasaaq faarax cali taano cumar guux warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya